salamulahi calakum waramatu wabarakaatu kul wanaagsan meel wabaad joogtaan kusoo dhawaada barnamijka auga hadli doono war la xiii wadana etobia si gaara barnaamijka waxaan ugu eegi doona dowladegaanka tigreyga oo maalmihii lasoo dhaafayba ay xiisado kala duwan iyo arimo isdiidooyin iyaga iyo dhinaca dowlada kasoo cusboonaanayeen sidoo kaletana waxaa jirta cabsi laga qabo in ay isbadasho xaalada guud ee wadanka ethoobia marka la fiiriyo siyaasad ahaan sababtuna waxa ay tahay in ay kooxda t b l f maalmahan u aragta dowladu in ay ka danaysanayso markii ay ku danaysatay dagaalkiina ay soo gabagabaysay sida aad la wada socoteen hadii aynu fiirino waxaa jiray in gudiga doorashooyinka wadanka etobia ay diideen xubinimadii kooxda t b lf iyo xisbinimadoodii ama in liiska argagixisada intii laga saaro hantidoodii lagu wareejiyo kadib markii hantidooda lagu wareejiyo xisbigiina inuu dib ugu soo noqdoysidaas ay ku howlgalaan laakiin arintaas iya a ommisn waakuwiydiiday maawaahoreyadli kooxda tblf arimaaasi maalintii alayta ahad ama alay ay war kasoo saareen warkaasna waxay ku sheegeen mudadaas iya kama aysan hadlin war ayy kasoo saaren hada ay kaga ka hadlayaan arinta gudiga doorashooyinka hadaba inta aynaan ku noqonin ama qoraayagsoo saareanaa fiirinin waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafayba abaabul xooggan oo gudaha deegaanada tigreyga isu imaatino kulanno iyo wada tashiyo kala duwan oo ay ku tashanayaan dhinacyada kala duwan ee diimaha odayaasha dhaqanka siyaasadda iyo guud ahaan cid walba oo wax laga weydiin karo arrimaha deegaanada tigreyga sababta ugu weyne waxay tahay bal inay iska waraystaan xaaladan hortale ee soo korortay iyo dowlada abiy axmed oo ay ka qabaan cabsi ah wjigii u bdltasidaasdarteedaysidaabaitrnwarbhio kaeelaegtigrgaooda ku hadladhammaantood waxa ay sheegayaan wa in dowladegaanka tigrga uu ka socdo abaabul xoogan oo la doonayo in wax lagaga qabto xaaladaha iyo xasanadaha kala duwan ee ka jira dowladegaanka tigreyga ama siyaasad ahaan caabadaha jir sidoo kaleeta waaa jiray in madaxweynaha cusub ee dowla deegaanka tigrayga isaga laftiisa eedeymo loo jeedinaya sidaasi darteedna uu doonayo bulshada dowla degaanka tigrayga inuu qanciyo oo uu ku qanciyo in uusan isagu abii taageeri dooninee danta dowla deegaanka tigrayga mar walba ay noqon doonto waxa uu ka shaqayn doono iyo waxa uu u taagan yahay ama uu istaagi doono tani waxay timid maalmo uun kadib markii lagu eedeeyey inuusan daacadka ahayn xaaladda dowlad deegaanka tigreyga sidaasi darteedna loo baahan yahay inuu xilka iska casilo oouu xilka iska dhigo oo laga qaado xilka qof kaleto oo tigray ana loo magacaabo maadaama usan ninkan markii horetaba ahayn nin tigray ahaa ee wahaa nin raaye kasoo jeeda arintaas iyada ahaa ma aysan aqbalin siyaasiyiinta iyo waxgaradka dowladdegaanka tigraygu waxayna aaminsan yihiin gatajowrida inuu mudan yahay abaalmarin iyo wax ka badanba in loo siiyo xilkan maadaama uu ahaa xubin aad u firin fircoon dagaalkii waqooyiga waddanka ethoobiya ka dhacay halkaas markaaad fiidhiso xaaladda halkaasi ka jirta marba marta ka dambaysa waa mid sii cuslaanaysa oo sii xoogaysanaysa waxaana laga yaabaa qorshayaal siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay socday oo la xiriira sideynta maxaabiista sidoo kaleto inay iyagu ka mid noqdaan oo la qarameeyo oo siyaasadda federaalk lagu soo daro maadaama ay ka maqnaayaen xubnaha iyagu rabaan loo magacaabo iyo waxyaabo kaleto dhammaantood dadka qaar baa waxay leeyihiin arintani waxaa suurtagal ah in ay culays ku keento hadaba iyada oo arimahaasi oo dhanay jiraan ayaa mamarmaadama jiro ahna gudoomiyaha xisbiga t b lf debrson gabromakail waxauu ka hadlay arintan laba waji ayuu uga hadlay waa mida kooaad gudiga ayuu ujawaabay waxaay gudigu soo jeediyenbuu ka jawaabay sidaa u arkan buuseegay iyo la sia noqon karto mid kaletna waa sheegay oo waxa uu leeyahay maya annaga waxa weeye hariyoonina ma nihin kuwo wixii la doono loo sheego sidaasi darteed dib hala isugu noqdo intay goorigoor tahay labada arimoodba ar waa no, u ka hadlay marka hore haddii aan ku horeyno gudoomiyaha xisbiga t b lf diverson gobro macail waxa uu jawaabta koobaadsiinayey guddiga doorashooyinkae wadanka ethobia waxa ay dhowaan sheegeen oouu ka jawaabayey sidaan hore usoo sheegnay in xisbiga t b l f dib uu isu soo diiwaangeliyo waa amar ay bixiyeen waxayna sheegeen dhaqdhaqaaqa hantidooda iyo waxyaabaha la xiriirana in aysan xasuusanin inta xisbinimadooda laga aqbalayo oo hawshaasyada ah ay meesha ka dhammaanayso ama ay ku dhammaanayso xiisadii iyo waxyaabihii jiray iyo xaaladahaasna ay tahay xiisada wakhtigaa jirtay iyo colaaddii in lagu dejiyey aysan jirin wax aba yaraatee la yihaahdo t b l f oo wax walba loo ogolaaday ama loo aqbalay oo xaaladeedu ay caadi tahay oo waxay doonta iska samayn karta debroson oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu diiday in ay si cusub isu soo diiwaangeliyaan waxa uuna xusay in aysan codsi horle u diri doonin guddiga doorashooyinka waddanka ethoobia haddii iyaga caqligooda iyo garashadooda ay halkaa tagtay oy sidaas garteen annagu uma diri doono ayuu yidhi fariin cusub iyo weliba codsi midna uma dirsanayn waxa iyagu ka dheefaan ayuu leeyahay waxa uu ku sii daray hadalka commishinka marka la fiiriyo in xisbigoodu uu yahay xisbi guun weyn hoqaangaar oo sanado badan jiri waxa ayna la micno tahay buu yidhi qof da-ah oo la yidhi ilmo caruura soo noqo oo soo dhallaamow sidaasi darteed intaa waan ka facweynahay waa xisbi taariikh weynleh waa xisbi la wada yaqaano waa xisbi geeska africa o dhan ka jira waa xisbi ethoobiya saameyn ku lahaa sanadihii lasoo dhaafay sidaasi ay tahay marnama dhici doonto inaan anagu dib isu soo diwaan gelin waxa uuna cadeeyey in ay guddiga doorashooyinku riyoonayaan loona baahan yahay inay dib isugu noqdaan oo ay war sax ah oo dhab ah oo arintaas la xiriira ay keenaan haddii ay middaas iyada keeni waayaan oo ay la iman waayaan waxa uu sheegay in aysan waxba iska bedeli doonin wixii ay kolkii horeba go-aansadeen iyo qorshihii ay qaateen sidaasi darteedna ay tallaabo kasta qaadi karaan ama wax kaste uu iman karo waxa uu sheegay in loo baahan yahay intay goorigoor tahay inuu caqligu shaqeeyo in xaaladan hadda lagu jiro ee lagu soo gabagabaynayey xiisadihii iyo dagaaladii aan looga darin dhibaato aan loo keenin ee dhinaca wanaagsan intii loo wada fikiro loo fiiriyo in xaggaas laga shaqeeyo ayaanala quman ayuu leeyahay dabrsom gobor makaaiil sidaasi oo ay tahay wadatashiyadaasina way socdaan iyaguna jawaabtan ayay bixiyeen guddigiina waxay bixiyeen midaasyada waxaa kaleeto oo jirta in dhinacyo kala duwan oo ay amxaaradu ugu horreeyaan u siyaasiyiini ay wadaan olole xoog badan oo la xiriira fashilin iyo in la iska horkeeno dowladda iyo kooxda t b l f amaba ay sameeyaan xulufo cusub oo t b l f iyagu intay gorgortan iyo sasab la galaan inay dhinaca kaleeta u rogtaan arrintaas iyaduna waa mid taagan oo socota bal waan arki doonaa halka ay xaaladii ku dambayso